7 bishii July ayay ahayd markii xisbiyada Somaliland ay heshiis ka gaadheen khilaafka dhex taagnaa muddo ku dhow sanad kadib kulan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland waxayna ku heshiiyeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in laba xubnood lagu daro komishanka doorashooyinka Somaliland oo la horgeeyo golaha wakiilada Somaliland waxaana qayb weyn ka qaatay dhexdhexaadinta xisbiyada Somaliland beesha caalamka oo muddo isha ku haysay khilaafkaasi kadib markii uu soo dhamaaday heshiiskaasi waxa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxdii kale matalaysay saddexda xisbi qaran oo ku jira madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya xisbiga kulmiye halka xisbiyada mucaaradka u cudiyo wadani ay kala hogaaminayeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro injineer Faysal Cali Waraabe waxayna si isku mid ah u soo dhaweeyeen heshiiskaas waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayay inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waqtigeedii aynu mudaynay ee ahaa December 12keeda haddii ilaahay ka dhigo waxaan jecelahay inaan madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa maanta aad iyo aad buu markii shanaad wada fadhiisanay aad buu u fiicnaantaas iyo wada tashiga insha Allah inuu ku sii wadaan jecelahay taladaada u baahan talada kuma baahan inaga talada u baahan wada jirba lagu wadakan lagu wadi karaa insha Allah taala jaanisyo fiican bay noo jira dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland markii uu risay adduunka media laga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaq u leedahay in la ictiraafo waxaan ku soo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo koobiye iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada dadka baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hal kuriye hal baad waxa kale loo heshiiyay haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusub la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii komishanka iyo hawlihiisa wax looga bedelayo alxamdulillah waa ugu mahadnaqay xisbada mucaaradka inay taa aqbaleen in arrintaas soo fudeydiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxay markii labaad golaha wakiilada Somaliland ku kala kaceen inay isku raacaan heshiiskii xisbiyada ee ahaa inay laba xubnood ku duraan taas oo keentay buuq iyo sawaxan iyo in xildhibaanada qaar ka dareeraan golaha waxa iyaguna dhankooda saxaafadda la hadlay xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo ucud oo ku eedeeyay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa inay sabab u yihiin burburka mooshinkaas laakiin maanta mid baa muuqata mid waxa muuqatay in anagoo ka xun hadalka inay dhahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay waanu dareensanayn inay fariintaas ku socoto oo gudoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh warkaa waanu haynaa abasguul meel lama ku wadato iska warhaysaa baa layidhi waanu ogeyn in culays lagu hayo gudoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh xildhibaanadii kulmiye waanu weynay walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka wax ka gudbiyaan ay nala saxeexeen haddaba muxuu ka qabaa xeerarka iyo sharciga dalka u yaala wuxuu yahay xalka loo baahan in laga gaadho si ay dalka doorasho uga dhacdo waa kan garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo aan wax ka weydiiyay arrimahaas taswaay xoojinaysa tuunkii ay dadka reer Somaliland qabeen ee ahaa inaanay golaha wakiiladu rabin inay ka kacaan marka hore kuraasta iyo sidoo kale tuunkii labaad ay xoojinaysa ay ahaa inaanay waddanka doorasho ka dhicin haddii inta ka soo noqdo xisbiyada heshiis bay galeen 6 qodob ka kooban waxaana u gudbiyeen golaha wakiilada sharcinimada heshiiska su'aal wala iska weydiin karaa shirgudoonku wuxuu soo jeediyay tala sharci maartay la taliya sharci uu rifeer gareeyay si uu uga tala bixiyo la taliya sharci si uu qalad ugu sameeyay taladii laga rabay quraab soo gudbiyay laakiin qaabku maartay golaha intuu soo istaagay uu ugu hor akhriyay oo maartay qaabka go'aanka kale uu gaaray ayaa marka xeerasadka golaha wakiilada la eegay yaraa wax yaraa aan yara qurux badnaynahay way golaha wakiilada mudanayaasha ka tirsan mooshinka si soo jeediyaan lama toori karo iska daa inuu tooro la taliya sharciga golaha wakiilada xataa waxaan toori karin shirgudoonka golaha cid qora toori karta waxa weeye waa golweynaha laftigiisa oo ku toori kara qaab cod ah ama cod aqlabiyada taadaalita kaga soo gudbo anu soo daadaga maartay xal waxaan u arkaa say doorasho wakiilo iyo mid golo deegaan wadanka uga dhacday dadka reer Somaliland golaha wakiilada waxa doortay 2005
mudaxileedkoodii waxay dhaafeen 3 jeer in ka badan oo u dhiganta 3 mudaxileed dadkii way daaleen waxa rabeen doorasho dhacdo xisbiyada iyo xukuumadda ka go'naatayna doorasho dhacdo laba arrimood ha sameeyaan ta koowaad caqabada koowaad ee doorashada hortaagan ma aha caqabad sharci laakiin waa caqabad siyaasi oo loo eekaysiinayo muran sharci arrinta saami qaybsigu waa muran siyaasi ma aha muran sharci waxaan arkad le hal loo furo dastuurka saami qaybsiga dastuurka ma hadla power share reeruhu intii kulli yeelanayaan kuraasta dastuurka waxa qodobka hadla waxa weeyna xaq dadku leeyihiin in loo doorto ka tirsanaanshaha ama kamid ahaanshaha xubinimada golaha wakiilada marka arrinta saami qaybsiga iyo arrinta kale la xiriirida maartay kuraasta komishiga doorashooyinkuba waa mid u taala cid doorashadu ay ka dhaxayso oo ah xisbiyada iyo xukuumadda iyagana go'aankooda taala laakiin ka go'naato si kasta haatee waxay arrintani noqon kartaa caqabad kale oo loo baahan yahay in laga gudbo si dalka doorasho uga dhacdo waxayna bulshadu u dhegtaagaysaa waqtiga uu soo afjarmi doono khilaafkani axmed maxamuud cumar axmed dayax telefishinka caalamiga bulsho magaalada Hargeysa